adeegga auto insurance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasi kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan aato insurance egency kala xidhiirh wixii faah-faahina lambarada shaashadda kaaga muuqda rasl wasaaraha soomaaliya ayaa hadal ka jeediyey xalay xamse cabdi bare madasha layiaado madasha horumarinta africa ee awoodaha aadanaha sheegana in dowlada soomaaliya ay siinayso ahmiyad gaara waxaugu yeeday arimaha dhinaca ama adyaadka weyn meesa lagula hadlay iyo arimaha waxbarashada ee dalka iyo maalgelin xoogan osob ayaa sheegay inay jiraan wu ugu yeeay dhibaatooyin dhowr ah oo caqabad ku ah islamarkaana ku horgudban wuxu ugu yeeay horkaca waxbarashada soomalahadana xukuumadiis ku guuleysatay in

إن لفظي دلك أسكرت سلوجيستي سد حسركال وكت سن عيد إيه ما دولة كوا صو إن مجعود إلى هاد الرشاعين إياه الشيء إن لاحري أنت كمان تستنت قاضي حرضة كلا السيادة مجال هذا مقدسه هل كأزقاف نفتيها لجأه ويسكوق رح يجي قاب عيدا كل جو فيلين يجي أو جده

uusan shacabka u sheegin dad badan oo soomaaliyeed oo ehelk dalkaasi ku jireen ayaa sheegay xataa inaysan ogaan in meesha ay masiibada intaas le ka dhacday iyagoo oo sheegay in ay marba maradabesa ay ogaanayaan kliya mark qofkii telefoonkii uu qabo waayo ama se qofkii uu soo noqo waayo sidaas ayeyna ku sheegeen qaar kamida helada oo la hadlay dad mas-uuliyiinta dowlada ku jira oo aad oga xumaaday baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in arinta baaritaankeeda iyo tugankeeda uu yimid kadib markii la ogaaday in dowladdu si kasma ah

oo ka hadlayay arrimaha garsoorka iyo cadaalada ayaa sheegay in cadaalad daro weyn ay ka jirto xabsiyada ku yaala magaalada muqdisho taliya shub ayuu caan ku yahay ayaa ugu baaqay hay-ada kushaqada leh arimaha cadaalada inay ku dhaqmaan cadaalada si looga gudbo cadaaladdarada ka jirtay wadanka wuxuu sheegay taliyaha in xabsiyada ay ku yaalla magaalada muqdisho oo ugu horreeyo xabsiga dhexe inay ku xidhan yihiin maxaabiis isaga xidan muddo toban sana ah oo wajahaya wuxuu ugu yeedhay cadaalad daro aada u weyn oo u baahan in si dhaba wa loogu qabto magaca aan wadanno kulligeen wuxuu ka tirjubayaa cadaalad laakiin wax cadaalad la dhahayo dalkan kama ba jirta buyli oo waxaa xabsiyadan aan ku haynaa dad iska xidhan muddo toban sana ah waxaana leenahay cadaaladda aan ku dhaqanno xabsiyada soo fiiriya oo qof walba waxa uu ku xidhan yahay hala eego si gaara booliiska xerilaalinta iyo wasaaradaha amniga oo ay khuseyso ka shaqeynta howlaha cadaaladda waxaan leeyahay aan ku dhaqanno cadaalada ayuu yihi mahad cabdiraxmaan aadan oo isagu markaasi u muuqday nin aad iyo aad oga cadhaysan hadalka taliya shub ayaa kusoo beegmaya ayada oo dowladda soomaaliya ay haatan wado qorsho ay ku horumarinayso garsoorka dalka sida ay sheegeen iyaga oo gorsiors sheege ina la dagaalanka musuq maasuqa iyo hubinta garsoorka ee dhinaca wadanka uu noqon doono mid ay si dhaba oo ka shaqeeyaan waa dowlada soomaaliyeed taasoo ilaa dertaysa

eaaga loo yaqaano strlena ayay ku kulmeen hogaamiyaashu halkaasoo la sheegay in shirkaasi uu hordhac u yihiin goorsii ors wadamada qaarkood ayaa mas-uliyiintooda isxaadiriyeen u kamid yahay madaxweynaha masar rwasaaraha ethoobia abiy axmed iyo wadamo kale oo iyaguna la sheegay in ay kamid yihiin mas-uuliyiinta brix

قيبت ستة حاطة وشنا على لو ركب على جعد